maanta waa maalintii afraad kaga shaqaynaya si toos ah suuqii dhexe ee waaheen ee dhowaantii waxyeeloobay shaqadu weli ma dhowaa aad bay u badan tahay shaqada halkan taalla weli waxba lama dilin se laakiin weli waxa la dhammayn kari laayahay waxa weeye waa haraagii dabka ayaa weli shaqadii socota haraaga dabka marka la eego waa wixii bir iyo qashin iyo dambas iyo gubnood u kala baxay taasaa u baahan in marka la guro oo suuqa laga nadiifiyo sidoo kale waxaa loogu talagalay meel gaara in la dhigo meeshii gaarkaa la dhigay dadkii baa looga taag laayahay iskaraab lagu itixaamay bay dadka ka deegeeyaan sunta iyo khatarta faraha badan ee laga dhigayaana way ku jirtaa dadweynaha waxaan ugu baaqaynaa halkan naase hablood ee la dhigayo qashinkan ee horena loogu shubi jiray dhiigga fadlan khatar caafimaad baa meesha taalla ha ka fogaadeen laamaha amniguna intaa way ka shaqaynayaan boliis fara badan baa jira mar walba boliiskii waa la dhaafayaa waa laga dhuumanayaa waa la xoogayaa waa la jiirayaa waxaana loo jiirayaayo dadka looga taaglaaya khatartaa meesha taalla runtii waa wax lala yaabo weeye taasna waa taa weeye dadka kale shaqadu weli ma dhowa shaqo badan baa inoo dhiman waxaa loonu baaqaynaa dadweynaha reer hargeysa ee iskarogooyinka waaweyn leh iyo cagafyada inay mar labaad ku soo xoojiyaan shaqada halkan ka socota shaqadu way ballaadhan tahay waxaa la qiyaasaya ilaa 3-4 cishoo kale inay sii soconayso halkan qashinka yaalla ma yara miraha yaalla iyo hadhaaga dabka ka hadhayna ma yara wixii hargeysa jooga iyo nawaaxigeeda ee iskarogooyinka waaweyn ee 16 mitir kuyub iyo wixii ka badan ah waxaan ugu baaqaynaa inay shaqadaas soo galaan iyagoo si tartiiba isaga soo diiwaangelinaya xafiiska dowladda hoose ee gaadiidka aad iyo aad baa mahadsan tihiin dhammaan bahda saxaafaddana waa ugu mahadcelinaynaa shaqadana waa idinkaas waa arkaysaan suuqa inay waaheen insha allahu tacaala hargeysa way soo kabanaysaa ugu horreyn ilaahay baa mahadis kale saaka waasan baa inoo baryey waxaan ku guda jirnaa shaqadii aanu ka wadnay suuqii wanaayo waaheen ee lagu nadiifinayey waa maalintii afraad ee aanu ka shaqaynano nadiifintii ama qashinkii dhex yaalla suuqan waaheen aanu kaga guraynay si wanaagsan bay shaqadu noogu socotaa dhammaantiin waa idiin mahadnaqaynaa bahda saxaafadda iyo guud ahaan dadkii nagala qayb qaatay shaqadanba aad iyo aad baad mahadsan tihiin meel marka laga shaqaynayo inaynu ku soo yaacin inay iska ilaaliyaan sababta waxa weyn iminka dab baa dhacaya way ku soo yaacayaan cagaftana laga shaqaynaya way ku soo yaacayaan khatar bay ku iman kartaa iminka dadkaa dhan ina ag jooga inayna ag joogaan dee ma ahayn annagaa riska u bareedhno khatar ku jirna in khatar la wadageliyo ma aha waxaan markaan ka shaqaynaa waa kemikalska fariintan dadka faraynaa waxa weyn markaad gurigaaga tagti walaalo dharkaad xidhan tahay beddel carruurta iyo guriga hala tegin ka taxadar waxaasoo dhamba waa ka mid waa inuu dadka halka ka shaqaynaya maaskaal u xidhan yihiin sababtoona u xidhayna wax kale maaha yuniformka adag baa la siinayaa inuu hadhow tolo isagiina laga badbaadiyo